madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay markab muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanibnaa waddanka Sacuudiga. Madaxweyne Biixi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markabkaasi sii deyntiisa lug ku lahayd. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nagu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Bulshaawi. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay markabkii xoolaha sidii toddobaadkii hore lagu xayiray dalka Sacuudiga. Madaxweyne Biixi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay Sacuudiga ka codsatay sii deynta markabkaasi. Arrintan haddaan si dhab ah ka warramo arayga Baanka Islaamka, dowladaha wax ka iibsada arayga ka iibsada waxa ugu weyn Soomaalida, inta badanna wuxuu ka dhoofaa berbera dhawaashaha dekedda oo ku haboon iyo dekedaha kalaba qaar, laakiin waa u badan si caada. Marka dhowr bilood ka hor ayuu Baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo dhan ariga ka iibsaday, weliba lacagtii horumarintaheeda uu siin arigii la iibiyo meel walba. Marka ariga la raray waxaa lahaa Baanka Islaamka ayaa lahaa ganacsada Soomaaliland heshiis bay ku wada jireen in intaa qadibaad ay hayaan xoolaha la rarana ay xoolo caafimaad oo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay saysteen nimankaanku si jooga dowladda Sacuudiga baankii ay hore u heshiisay heshiiska sabaysiisay geesta kalena madaxweynaha Soomaaliland ayaa ku gacan saaray guddiga dhab heshiisiinta iyo wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo uu dhawaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo yana caqliga aan gelin guddigu magacaabay wuxuu ihi Soomaaliland baan doonay in labada loola soo shiino. Rag Soomaaliland u dhashayna wuu soo magacaabay oo isaga la jooga. Taasi waxa weeye Soomaaliland anay la joogtaa hubaal waxa weeye waa run dadka kula jooga waa dad Soomaaliland u dhashay, laakiin adiga ku yimid ee aan wadi qadadii Soomaaliland iyo go'aankii Soomaaliland mana dhici karto, mana suurto mise inay Soomaaliland u hadasho dad farwaajo u shaqeeya. Soomaaliland waxa u hadlay doora dadkeeda haya xilkooda iyo codkeeda ee ummadani doorantay ama u imatay ama ay u dooran doonto inay u hadlaan arrimahaasi. Ugu dambeyn madaxweyne Biixi waxa uu baaq u diray xisbiyada mucaaridka ee Soomaaliland isagoo ugu baaqay inay isku diyaariyaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo qorsheeyay sanadkan ay ka qabsoomaan Soomaaliland. Bayaal waqtigii doorashada bisha August 10-keeda hadday naga gaadho, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guddi caawana waxaan joognaa 20-kii July, waxaana rabaa 20-kii, waxaana ku murmaynaa waa labaa la kordhiyo la kordhin. Horta ma waxaa muhiima labada lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada loo dhacday weydiinaya waa in saaxiibaday. Waxaan leeyahay labada la kordhiyo oo imika sharci ah la bilaabo macquul ma aha. Sharcigu sidii yaa ku galla maanta labada markay dhammayno baarlamaanka oo horeysa aynu kororsano, laakiin 20-kii cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo maxaa loo kordhiyaa, maxaa laga dooday, maxaa dhacay oo baarlamaan ha loo geeyo oo codal geeyo, taa walaalayaal doorashada waa nagaga dhaxumaanay gaari maynu. 20-kii cisho inuu haray labada xisbi waxaan soo jeedinayaa dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada xubnood ee doonaysaan maalinta doorashada ka baxday ajendeena u horreeya ha noqdo maanta. Haddaynu hawsha gala ka bixinayna waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii galo oo aan ka midoona waxaan mafdhicil baa mise maaha hadalkiisa. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.